midowga musharaxiinta walaac ba'an ay ka qabaan habka ay doorashada u socoto ila xoogaal aan ka helino midowga musharaxiinta ayaa sheegaya inuu jiro walaac ku aadan xildhibaanadii hore u soo baxay ee ahaa aqalka sare oo gaaraya ilaa 54 senatar ay ogaadeen in aysan inta ugu badan iyaga lahayn markii xisaabta isku aadisteen ogaadeen in inta ugu badan ay raacday xagga iyo madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo inta kadib midowga musharaxiinta ayaa markan u soo jeestay xildhibaanada aqalka hoose oo gaaraya ilaa iyo 275 xildhibaan oo intooda badan loo xaklinayo dhanka iyo madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa markan muujinaya in ay suubiyaan si kasta ay ugu hor istaagi karaan tirada aada xagga iyo madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo wada kasta ay u mari karaan muddooyinkii dambe waxaa aad u soo badanayay hoos u dhaca ku yimid midowga musharaxiinta iyagoo u kala jabay laba garab kuwaasoo kala raacay in kuwo ka mid ah raadiyaan kursiga ra'iisul wasaarenimada iyo kuwo ku taagan musharaxnimada madaxweynaha Soomaaliya barihii dambe waxaa aad u soo batay inuu jiro kala duwanaansho ku aadan sida loo wajihi lahaa in madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo kursiga laga tuuro balse ay markan ogaadeen in aysan doorashada wax awood ah aysan ku lahayn tirada xildhibaanada ee xaggeedu jiro taa oo ka dhigayso in aanu jirin wax diyaar garow ah oo ku aadan doorashada hadda socoto ra'iisul wasaare Roble eedeynta loo jeedinayo ma taha mid uu wax ka qaban karo Roble doorashada socoto wax lug ah ama awood maamulis intaba kuma laha oo doorashada waxay hoos tagaysaa maamul goboleedyada iyo guddiga doorashada